farxad gooni ay noo tahay inaanu la kulanno dhallinyaro qalbi wanaagsan dadaalaysa dalkooda iyo deegaankoodana u shaqaynaya. Soo dhaweyntii iyo marti sharafkii aanu ka helnay tiimkii ka shaqaynayay garo ee Kismaayo Bookfare waxaa noo dheeraa caawo sharaf aanu isla halkan kula qaadanay madaxweynaha dowladda goboleedka Jubbaland Axmed Islaan oo runtii aad noo maamuusay. Runtii farxad gooni ay noo ahayd inaan la kulanno madaxweynaha, isxog wareysanno, uga waranno dadkan haldoorka ee Soomaaliyeed ee daafaha Soomaaliya oo dhan ka yimid iyo qaarkood xataa dibadda ay ka yimaadeen. Waxaan ahay Mona Dirshe maanta iyo biri iyo biri dambebaba Kismaayo ma ku noqon doono marti saacadan laga bilaabo maahay marti. Waxaan aad ugu faraxsanahay hadda caawo la joogo in uu madaxweynaha uu na casuumay oo nala casheeyey uu dhiirigeliyey in af Soomaaliga wax lagu qoro, in af Soomaaliga oo lagu hadlo, in af Soomaaliga loo qaado kor si fiicanna in uu noo dhiirigelin doono in maalmaha soo socdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aan u hambalyeynayaa in madaxweynaha ee maamul goboleedka oo Jubbaland waxaan leeyahay soo laabo ee guuleyso. Waxaan aad u dhiirigelinaynaa hal abuurka iyo kobcinta qoraalada, hadday tahay buugaag, hadday tahay artikolo, hadday tahay maqaalo. Waxaa sharaf weyn oo ah iyo maamuus qadarin iyo mudnaan leh maamul goboleedka Jubbaland inaan kala kulanay dowlad iyo shacab iyo dhammaan asxaab iyo qaraababa, soo dhaweyn diiran, bogaadin iyo maxay hayto marxabeyn ay nagu qaadeen laabta. Waxaa farxad noo ah inaan caawo la cashaynay madaxweynaha Jubbaland madaxweyne Axmed, aad bay sharaf noo tahay. Waa bogaadinaynaa, waxaan leenahay waxaa dhiirigelinaynaa siduu madaxweynuhu u dhiirigelinayo qoraalkii akhriska. Durbadiiba waxay tidhi, hadmaad cabdow dalxiisi, hadmaad soo daawan Kismaayo, dalag iyo beeraheeda badiyo wabiyada ku dayran, hawada dabacsana ay leeday, hadmaad damaashaad ku tegi dulqaadkii haybadiisa, hadmaad sayidkana ku diirsan. Caawana deexashiyo farxad iyo dareen baa igu soo nabadegayo ilaan daacad Axmed iyo ducaqabo la jecelya dacalkayga fadhiyo hadba u aaban soo dayay. Door weeye la doorto, dulqaadkiisu badayo, wanaagana la deriso dalkaani uu rabo. Dadka u bogayo danyartiyo maatida iyo miskiintu u dabacsanyo xaqoodu u doodaa. Waa maalmo duniduye intuu dawgeeda joogo, allow deganaansho sii, allow cadowgii iska daa, allow muraadkiisa u door, allow dulligana ka dhowr. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan caawo halkan. Muhiimaddu ima ahayn inaan casho cunno, laakiin muhiimaddu waxaad bal inaan isu qaadanno, inaan intan oo caqliyaha iyo aaraadan iyo fikradan aan wax ka ogaan karayo oo dadku dareenkooda iyo baahida jirta iyo sida loo fakaraya iyo dhallinyaradu waxay ku xashaashaqayso inaan wax ka ogaan aad bay muhiim noogu tahay. Waan idinka mahad celinayaa marka horta inaad isu timaadaan, oo carwadu ma aha in buwaag lasoo bandhigo keliya, waxaa asala in caqliya lasoo bandhigo, waxaa asala in fikiro lasoo bandhigo, waxaa asala in wax la kala qaato. Taasaan isleeyahay guul bay noo tahay, sababtoo maanta qofkii booraba ka yimid walaacalla inay muddo dheer ugu dambeysay waxaa laga yaabaa maanta wuxuu la noqday inay noqonayso wax ka bedelan. Beri markuu camuud iyo intuu tago xaflad meeshaan lagu qabanayo inuu yidhaahdo waa argeeskii shan ka mid a waxaas iyo waxaasaan soo arkay, macno kale abuureysa. Taa marka waxaan is leeyahay aad bay u tahay, waana wax lagu kala faa'iidaysan karaya oo gabadhaa gabayaysa iyo wiilkaa yaree tirinaya tixda iyo kaas qoraaga iyo ninkaa akhrisanaya iyo gabadha akhrisanaysa iyo odayaasha halkan fadhiya kulligood waa faa'iido. Inta aad isku qabtaa inaad hoos loo sheekaysanayo oo waqtiga aan lagu jirin carwada lafteeda waxa la kala kororsanaya wax weyn. Waxaan rabaa qodobka dardaaranka igu caawo inuu noqdo. Waxaan hadda isweydiinaynay af Soomaaligu maalin dhaweedna aan ka hadlayay inuu yahay luuqadaha dabar go'ay. Waxaa jira luuqado badan oo caalamka dabar go'ay. Waxaa keenaya dadkiisiibaa si uga guuray oo ka tegay.
soomaalidu xilligii hore ee af soomaaliga la qorin beyska ama gunta taariikhdu waxay ahayd gabayaaga. Gabayaagu Facebookna ma jirin, cajalad lagu duubaana ma jirin, YouTube laga fiirsadaana ma jirin. Maanta oo dhan qof baa gabay tirinaya, markaa uu tiriyay gabayga mar labaad laguma soo celinayo. Mashriq iyo maqrib baa lala kala tegaya. Qof wale wuu xifdisan yahay, maskaxdaa waxay ahayd maskax nool. Waxaa la yidhaha Sayid Maxamed Cabdulla Xasan nin baa gabayadiisa qaadi jiray, weligii gabay uu mar tiriyo kuma soo celin. Shucaradoo dhan gabayaagoo dhan saas u ahaa, lama celcelin jirin gabayga, lamana qori jirin, bale warqad iyo qalin lama haysan. Waxa ugu badan wax lagu qori jiray wuxuu ahaa loox iyo qalin iyo khad la riiqo, soo maaha. Odayaal baa uruuriyey, waxay ina soo gaadhsiiyeen marka in qoraalladan aad arkaysaan iyo kulli taariikhda sidaa loo qoro. Waa fursad markaa waxay ahayd, waxaa ilaalin jiray oo sugaanta iyo dhaqanka iyo afkaba hayay cuquusha iyo maskaxda dadka ahayd. Waxaan garanayaa warqad aan akhriyay oo af soomaali carabi ku qoran oo af soomaali ah, waxaan ku idhi hebel sidaa gaadhsi, khadda ay ku qoran tahay waa carabi laakiin luqadda la qorayay waa af soomaali. Alxamdulilah waxaa la qoray luqadda af soomaaliga. Horta waxaad ogaataan tiknoolojiyadan casriga ah ee hadda wax walba maanta inaad mobeelkan aad haysato nambarada, haddaan hadda isweydiino qof walba inta nambar uu xifdisan yahay aad bay u yartahay, soo ma nambar 6 jifar 7 jifar aadan korka ka qaban karayn. Waayo maxaa tala saaratay, waxaad ictimaaday oo tala saaratay aaladan aad gacanta ku hayso. Cuquushii waxaynu gelinay kuwan iska daa inaan gabay xifdina iyo gabadha hadda gabaygii ay hadda tirinaysay, haddaan idhaahno hadda yaa ku soo celin karaya oo intii maraya, ma laga yaabaa in la helo qof sidiis ugu soo celiya? Haddaan intii tala saarannay oo maskaxdii wax lagu qabanaya luqaddu ay meesha ka baxday oo la waayey, waa cilad. Haddii luqaddii iyo ku qoristeedii iyo ku akhriskeedii iyo ku shaqaynteedii, xataa shaqaalihii xafiisyada dowladda intii laga waayey luqado kale aan raadsanay, haddii ubadkeen intuu bannaanka u baxay, waxaan idhi uu leeyahay oo dibadda intuu ka yimaado uu luqaddii iloobay ama uu ka faanayaba, seebay luqaddu ku sii jiri kartaa oo ay ku noqon kartaa luqad jirta oo jiilalka dambe ay kala dhaxlaan. Waxaa hadda ka hor halkan iga qabsatay u fiirsada warqadaha hadda xafiisyada dowladda laysu qoray, xafiis xafad warqadu u qoraya waxaa arkaysaa ingiliish ku qoran, haddaad tiri af soomaali ku qor, kana xafiiska jooga sekretariga xataa ma qori karo oo isku laalaabi. Hadda waxaan lahaa imsa shibanaha iyo shaqalka iyo shibanaha laba laabmo iyo maxay yihiin, iyo waxay adag tahay inuu qofka hadda dhallinyarada maanta joogay inuu ka sheego oo luqaddii af soomaaliga iyo qaacidadeedii iyo waxa naxwaheedii iyo inuu sidii u qoro way ku adag tahay. Taasaa keenaysa markaa waxay gaadhay in laga faano oo luqaddii ay noqoto mid laga faano, laga tago, waxba aan lagu darsanaynin, sababtoo waxaan tala saarana luqado kale in lagu soo noqdo waxay la tahay. Oo weliba sida wiilkaayan iyo jeelasha dambe hadda ay ku baraarugaan hawshaan la waxayahay kulligeen bay waxtar inoo tahay. Luqadda af soomaaliga waxaan u malaynayaa markay soo baxday fasalka afraad baan ahaa iskuulka, waan markaa dugsiga hoose af carabi baa lagu dhigan jiray. Marka aad ka baxdo ee dugsiga dhexe gaadho, markaasaa talyaani iyo ingiliish, laakiin beyska waxbarashadu waxay ahayd xamar baan ka dhiganay, af carabi baa lagu dhiganay. Waa la soo qoray, waxaa la yidhi waa ingiliishkii oo siloon in lagu mashquulay noqotay. Markii dambe joornaal baa la soo saaray, xidigta Oktoobar la yidhaahdo, suuqyada lagu dhejin jiray, dadku caado ogeyn ahayn in mujalla, dad yar baa wax gadan jiray oo soo akhrisan jiray. Waxaad arkaysaa joornaal meel ku dheganoo la wada fiirsanayo intii qof waliba tabeelahaasaa laga akhrisanayaa. Idaacadahan iyo waxaan Facebook ma jirine duhurkii, markay idaacaduhu soo gelayaan makhaayadaha meel naastana ooli jirto, kuwaasaa laga dhegeysanayo, loo isugu tagayaa. Oo waqtigii hadda dagaalkii 74 bariga dhexe uu socday oo kale, yacni xadaaradda jirtay waxay ahayd mid aan odhan karo way koobnayd. Waxaan hadda caalamka ina baahiyey mayna jirin, wax ka bedelan baa.
waad garan kartaa marka waxa ay luqadaani soo martay iyo dadku waxay ahaayeen sidii la ahaa qoraa badan iyo gabayaa badan iyo in la ururiyo markii luqada la qoray baa la gaaray marka oo la yiraahdo yaa ahaa gabayaagii Soomaalida hal la keeno oo gabayadii Hebel iyo gabaygii Hebel iyo silsiladii Deeleyda iyo silsiladii Heble iyo ilaa waa la isu tirin jiray way dadkii markaa garanayay baa noolaaye waxay sahashay luqada qoraalkeed in la ururiyo hadda waxaan taaganahay silsiladii iyo luqada qoraalkeedii iyo suugaanta inay lunto oo maanta ay lumaan waa hadda af raxmad uu lahaa waxa la yiri maxaa Soomaaligaa wax ku qoranaysa yaa ka qaadanayo sidan ka yeelayo sidan ku sameeyay waa run waxaan inay ceeb noqoto luqadaadi inaad ku hadasho oo barato oo anagii waa hoos u dhigeyna Soomaa hadda ka hor baa waxaa dhacday waataan mar isugu nimid meel shir waxaan filayaa dhowr iyo 17 TV baa taagnay waa shir Soomaaliye luqadan Soomaaliyeed baa laga hadlayaa qof walba wuxuu rabaa inuu English ku hadlo dadka nala jooga luqada garanayaana waa number aad u yar laakiin maxay tahay qofku inuu wax yaqaano maxaa lagu garanayaa waxaan kala garan weynay luqada iyo aqoonta luqadu ma aqoon baa luqadu waa luqa waxbay fududaysaa waxba lagu bartaa waa lagu shaqeeyaa laakiin cilmigu ma aha waan hubaa xisaabta calculus-ka ahayd ee fasalka toddobaad lagu dhigan jiray ee af Soomaaliya lagu dhigan jiray maanta midka jaamacadda dhigtay ingiriiska ku dhiganaya inuuna ka shaqeyn karin waan hubaa hadda hadaan hor dhigo waxbarashadii aan lahayn iyo siday u dhisnayd iyo waxa la baranayay iyo fahmada dadku siday ahayd sibay ahayd haddana wale uu soo cayminaya wuxuu moodayaa afarta baraamijka uu ku soo dhigtay oo seeraalaha ku soo galay inay tahay waxbarasho taasi isku halaynaya wuxuu ku kalsoonayaa inuu turjubaan noqdo oo luqadii ay nooca waxbarashadiisu noqoto waxaan rabaa markaa inaad dib ugu noqotaan oo la dhiirigeliyo oo luqada aynu ka shaqeyno dhaqanguur baa ku socda oo kuwa dibadaha jira caruurtooda intay keenaan balay raxankii iyo ayeydii iyo awowgii iyo dadka dibadda ka jira iyo xataa baadiyaha loo bixiyo oo ay dadkii gartaan dhaqankii si loo raadiyo oo dhaqanku ma aha kuwa qaadka cunaya ee geeljire banaanka wax kale ku waxaysanaya qoriga la wato dhaqan suuban baynu lahayn oo waxaas oo dhan ka bedela inaan caruurteena iyo dadkeena dib ugu celino qof waliba uu ka fakaro inuu helo war taariikhdan berri waa tagaysaa bal ubadkaaga maxaad uga tagaysaa oo middaa laga shaqeeyay aad baan isleeyahay waxtar bay ugu tahay waan ku faraxsanahay caawa mar labaad iyo mar saddexaad intaanoo dhallinyaro ah muuqaalka yar laakiin da'da waaweyn oo qoraa oo fakaraya oo buwaag Soomaaliya qoraya oo taariikhdii ka hadlay oo gabayaa oo intaa marayay maanta waxaan isleeyahay wax badan bay noo taraysaa aan ku dadaala marka in la sii labalaabo la joogteeyo la dhiirigeliyo laga wada shaqeeyo luqadaas iyo dhaqankeenii iyo suugaantii aan lahayn iyo taariikhdii aan lahayn inayna lumin taariikhdu inaad wanaagga ka qaadato waxtar bay noqonaysaa taariikhda kuma jirta dagaalka sokeeye iyo mooryaannimada iyo dhaqankan beryahan daba soo xumaaday iyo waxaan dhibaatada tadarufka iyo waxaasoo dhan dhaqankeenni asalkaa baan ka hadlayaa waa inaan kaa raadino ubadkeenna aynu barnaamijdaas aad baan idinku mahadcelinayaa waxaan rajaynayaa inaan kuwo kale idinkala qaybgeli doono waxaan rajaynayaa inaan meelo kale u tegi doono waxaan rajaynayaa isdhexgalka bulshada iyo inay dadku wixii isla arkaan inay waxtar noo noqonayso ku dadaala oo qoraaladiina intaad marka hore faafreebtaan oad huftaan oo wixii markaas turxaan ama keeni kara ama waayo hadda waxaa jiray mootahi faafreeb wax la yidhaahdo wax laxanigaa laga ilaalin jiray laakiin haddana qof waliba intuu buug qora haddii buuggaasi inkastoon isleeyahay Soomaalidii aada u sii fiirin jirtayba hadda ma joogaan dadku maruur karaan bay ku akhriyaan saasaa loo marayaa in haddana bal waxa la qoraya laftirkiisu la garto saamaynta iyo bulshada waxa uu ku leeyahay iyo taariikhda wuxuu ka geli kara iyo maxaa deelqaaf oo ku jira iyo ma dad bay wax u dhibaysaa iyo kulli dhaqankaas oo dhan intii laga fiiriyo qof waliba uu qofka kale uu garanayo ee isleeyahay uu kugu dhaamaa inuu intuu u gudbiyo intuuna soo daabicin buuggiisa inay jirto guddi ama akademiyada
هاقر هر هذا السو وعد كله إن بالله رياض الله آخر الله فاف رياض قرآن كيسا كهر ما هي دي تك حرفها إيه لو سمعي لكن وحي الله الله به إن لقى ساره وحدد كيسوسه شيء ده أنشح وح صوبان إلى علينا يا قاب كاسر إن لقى فكره هذا بعد ما هتنتين سؤال ده هذا قولي لي وتشوكتان لإذا كم سؤال ده وين يا سؤال تقف مرتين مجر قف عن مرتين ما هو قال هاي مجر قف اللي يديه كسيب شوية guri isii bichoya laakiin waxaad marti ku tihiin in aad hadda inta xafladu idin socoto iyo inta carwada aad ku jirtaan salaam aleekum waxaad leeyahay